walaalayaal fadhigeenani waa fadhi aad u qiimo badan, waa fadhi loo baahan yahay, waa fadhi aynu ugu gurmanayno bulshadeena baahan, waa fadhi khayr laga helayo. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay fadhiyada fadhiisataan khayr badan kuma jiro ilaa fadhiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay mooyaane oo keenayna uu ka mid yahay oo ah inaynu walaalaheen caawinayno u gurmanayno. Waxa weeyaan aynu markaa la qaybsanayno baahida iyo jileeca. Walaalayaal, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxiba linafsihi. Qofka iimaankiisu kaamil maaha oo sax maaha haddaanu wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaanin. Dhammaantii waxaa laga yaabaa inaynu lada nahay, qasabada ka cabno, guryaheenna wax waliba yaallaan. Walaalaheenna miyiga jooga ee maanta baahan, ee xoolahoodii waxay kaga safreen waayey, ee haraad ku hayo, runtii waxaynu isleenahay ciddii maanta arrintaas ku taagta ee wixeeda la baxdaa Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo dunyaba ugu barakaynaya. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, xadiiskii nebiga waxaa ka mid ahaa allahu fii cawni cabdi maa kaana cabdi fii cawni akhiihi. Haddaad walaalkaa u kaalmayso, haddaad walaalkaa wax u qabato, haddaad walaalkaa u gurmato, adigana Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, daawuu mardaakum bisadaqaat oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa laga yaabaa in badan oo caafimaad u baahan baa dhakhaatiirta tuban, haddii ay fahmaan inay walaaladood ku sadaqadaystaan wixii dhakhtarkii kaga baxayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu caafimaad ku bedelo ducada walaalkii iyo sadaqada uu la baxay. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, watacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaaga iyo iskaashiga isku kaalmisa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay mahadii haddii dowladdii iyo culimmadii iyo ganacsatadiiba saaka aynu ku wada fadhino oo aynu isku kaashanayno sidaynu bulshadeenna wax ugu qaban lahayn. Waa Ilaahay mahadi, waana arrin fiican, waana arrinka loo baahan yahay dadka bulshada ka dhex muuqda oo dowladda ah oo culimmada ah oo ganacsatadii maalintii adkaato inay gacmaha isqabsadaan. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan u soo jeedinaynaa dadkayna daawan doona dabadi iyo gudaba walaalaheen abaarta iyo waxla'aanta inaynu la qaybsanno runtii guddida qaranna layska rabtaago maal iyo muruq iyo maskax nin walba wuxuu hayana laysla garabtaago dacaayaadkii waxyaabaha yaryar ee rakhiiska ana laysiyo gudbo oo muhiimka iyo arrinta waxtarka dadku ay ka wada shaqeeyaan. Qofka ugu yar hadduu duceeyo waxba bixin kari waayo wax weyn buu qabtay. Hadduu duceeyo, hadduu kelmad wanaagsan yidhaaho, ha lays caawiyo hadduu yidhaaho waxbuu qabtay. Laakiin waxaanu leenahay maanta gurmad baynu ku jirnaa, nin walba oo wuxuu kashado. Soomaalidu waxay odhan jirtay nin walba wuxuu candha geel gashtaa buu kala soo baxaa. Maanta bulshadeenna shacab iyo dowladba waxaynu kala soo baxaynaa nin waliba ducada iyo waxa weeyaan waxtarka ku darsanaya seenu u shaqeyno laysku garabtaago guddidaa qaran ee loo magacaabay gurmadka abaara. Runtii waxaan kusii darayaa, ragga gurmadka abaara ku magacaaban waa raggii ugu qanisanaa dalkan. Marka waxay ku daraan mooyaane inaanan waxba meel geynin waa la wada ogyahay, tooday ku darayaan. Inta kale ee maqlaysaana aynu isku garabtaagna walaalayaal. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam
una dir hal shan eber.